وحالة ده فري مشروع عمال قشيقة دكده هوبيو قبل كمدوغ كدي مناسبة لغو قبتي هالكاسي مدحوينها مامون كدقل مدوغ أحمد عبد كارية قورقور أيا ده فري مشروع عند اسمها دكده هوبيو أو مناسبة ده فركة أي كقب قلن حلبانو يسوكو جرا هير دولد قبلات يو هير فدرال قرع ستو يو قيبها بلشدة قل مدوغ دكده هوبيو أيا مهمت قار أولي داد كرير قل مدوغ هاديا يهير قشو وحا ماشا كبحيا badeecadaha dhinaca dhulka lagu geeyo galmudug ee ka yimaada meelaha fogfog ee dhibta badan laga maro waxaana reer galmudug ay heli doonaan meel ay badeecadaha si fudud uga soo degaan misna ay ku dhufiyaan xoolahooda siyaasiyiinta iyo ganacsatada ka hadashay munaasabada ayaa ku dheeraaday muhiimada ay leedahay in laga wada shaqeeyo dhismaha dekedda hobyo hambalyo waxa rumowey taariikh ba qorontay ganacsatadi Soomaaliyeed ama galmudug iyo kuwa dhamid kasta oo midaysan haday go'aansadeen iyo sida caaw nooga farxiyeen in dekadii la bilaabayo lacagtii xoolihii lagu bilaabilaa sidii lagu heshiiyay lahayo injineeradii meesha calaamadiyeen la aadahayo waa guul gaara oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed waxaan maadaama la yiri adaa ugu weyn dadka aan ku talinaya meeshii dekeddaasi sheegato iyo meeshii aado qof oran kara dhulkan aniga ale iyo halayga gado inaan la waayo oo aysan jirin oo la yiraahdo dekeddaasi intay dhul u baahan tahay madaxweynuhu waa fadhiya galmudug inuu bixiyo hadiyeeyo waxay u baahato inay tahay في سبيل الله قشد دير بي اهيد تدال دير بالو سمري سي قوني ينوال مارتا اتأكيدين ايا تدال كوثير كو اشاقي كل مية ومددي سند كأيو كدو اي اهيد وقلي هولها كان خوبيو ريادا يستاق اللو استاقي waxaan noqonayaa investmentiga ugu weyna ugu successful badnaa marka la qiimeeyo deynta waa nasiin weydeen anaga la wareegayna wadamada laga wareegaa jirada kadoodi laga wareegay macdantooda ciirinka ahayd marka in anaga dadkanagu ay wax dhisi karaan tusaale fiican bay u tahay hadii alle idmo shidaalkiina waxa laga qodi doonaa waqti la hoos soo bilaabanaysa hobyo waxay noqon doontaa meesha ugu horeysa oo laga bilaabo Soomaaliya badeedu waxay laba jeer ka weyn tahay biriga Soomaaliya dhammaantiisna waxaa ku jira bad waxaa ku jira ilaahdo patrol gaar ahaan crude oil sidaalka ciiriinka oo midka ugu qaalisan ah hobby waa meesha ugu dhow marka la leeyahay laga faa'iideysto ganacsatadii iyo dhammaan reer galmudug isu garab taagan yihiin markii ugu dambeysay inay noqon doonto waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uga baryaynaa in maxaa la yiraahdaa ay noqoto hobyo dreamkii lagu riyoonayay waqtigii uu dhammaan lahaa inay noqoto waxaan rabaa inaan si guud ahaan aan u jeediyo ganacsatada galmudug gaar ahaan ganacsatada galmudug iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashigaasi caawa la yaboohay ay qayb ka qaataan oo ay ka soo qayb galaan baasha nin haydi ka hesho caawa raggii hadlayeen raggan isleeyahay Soomaalidu waa soo higsan kartaa ay ahaayeen gudoonka la dhisood noo yiriisteen waa la soo higsan karaa kambanigii dhammaystira shaqada dhammeeya halkan waxaa laga sheegay marka in la yiri sheerka ugu yar waa $1000 oo lama dhig anaga horta de masakiina iska naayo hadaa xilbanana ma xoolo badnin laakiin maanta waa maqlaydeen oo mushaarkii aan la kordhi hal bil mushaarkii oo $500 oo sheer aan bixinaya marka aniga waa maasantii waxaan ku bogaadinayaa arintaas ganacsatada reer galmudug waliba waxaan ku bogaadinayaa de kuwa hobiye ka soo jeeda anaga de markii dekedda soo cabdi laba cabdi sheegeen markasta waa dhisaal dhihi jiray waxaan dhihi jiray raba hobiye ka dhisi milaadahay labadan qolaa meesha isku haysta saasaan dhihi jiray marka hadday labadoodii soo heshiiyeen madaxweynihiina oo yidhi heshiiskooda waa ku tufan bahda kale ee reer galmudug qabiilada kale ee reer galmudug sagaalka ah waxaan rajaynaynaa iyagana inay barakeeyaan oo qolada hadda ku soo heshiisa hobyo ay dhinacooda ay ka taageeraan si aan u helno dekeddaas lagu taamayay muddada aadka u dheer.
intii waan ku bogaadinayna dhigateen maalgashigii ugu horeeyayna aad idinka hadda miiska aad soo saarteen horta waxaan rabaa inaan wax ku darsado anigii saaxiibkii cabdiraxmaan oda waayey waxaan ka simanaa dadka siyaasadda wax ka hela ma nihin dad siyaasadda ku shiidaana marka lacago badan ma haysano aan meesha ku darsano cabsina waana haysaa kista dhela waxaas leenaha meesha amay xoogaa hore u socoweysaa laakiin riska ay la qaadanaynaa anagana bal 10 sheer ha laga gado horta cawada madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa sheegay in reer galmudug ay u tahay fursad dekedda hobyo farxad gaar ahna ay u tahay in bulshada galmuduga ay u midoobaan dhismaha dekedda qoorqoor ayaa sheegay in 20 milyan oo doolarka maraykanka ay ku jirto akoonka gaarka ee loogu talagalay in lagu aruuriyo dhaqaalaha lagu dhisayo dekedda hobyo waxaan ganacsadii noo soo bandhigeen qiimihii ama wejigii koowaad dhaqaalihii lagu qiimeeyey inay 20 milyan oo ka mid akoon ku jirto in la sameeyey kambanigii hogaami lahaa ama saldhigga u ahaa maalgashiga dekedda hobyo oo xeerarkiisii iyo shuruucdiisii leh dowladda galmudugna waxay siinaysaa ama ay la gelaysaa heshiiskii oo waafaqsan nidaamka dekedaha iyo sida ay kambaniga iyo dowladdu u kala yeelanayaan ama xadka u kala dhigan bay la gelaysaa oo fududaynaysaa sida ugu dhow ama waqtiga hoos insha allah sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa dhulkii dekedda loo asteeyey annagoo u mahad celinna reer hobiyo inaan loo kala tegayn isagana la samayn doono oo la astay doono oo sidii la sheegay si shaqadiisi u bilaabato aan looga dhaqaaqayn halkaa diilayda waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo runtii ganacsatadii sharafta badneyd ee hadda kuwooda dhiirriday ay yihiin reer galmudug ee go-aanka adag u qaatay ee ku dhiirriday inay maal gashtaan dekeddii galmudug iyo soomaaliya qaybo ka mida iyo gobolka u adeegleen waxaan leenahay ayadood faa'iidaysaan ood ka faa'iidaysaan oo ganacsiga midka ugu fiican ay tahay haddana waad iin ducaynaa waxaadan leenahay maalkiina allahadii barakeeyo maalka sida cabdiraxmaan sheegay dee inaad adigu un ka faa'iido oo adigu haysato iyo inaad ka faa'iido ummaddana uga faa'iidayso waa laba shay waa kala qiimo badanta dhismaha dekeddani waa inaad ka faa'iido maalkaagii ummaddana uga faa'iidayso oo weliba dad ballaaran uga faa'iidayso runtii ganacsatadaas waa ammaanaynaa waa u ducaynaynaa dhiirigelinta siday u dhiirradeen go-aanka ay qaateen midnimadooda wadajirkooda iyo inay go'aansadeen inay horumar ka shaqeeyaan hobyo waa magaalo qadiimi ah oo qarniyo dhisan haddii dhismaha dekedeeda uu soo idlaado waxaa magaaladan xiriir ganacsi ay la yeelan doontaa dalalka ku yaala badweynta hindiya zakariya axmed muuse tv ga shabelle